waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u hindisi lahayn nidaam si gebi ahaana u beddela bariga dhexe erayadan ayuu ku soo kobay raiisul wasaaraha gumaystaha israa'iil rabitaanka ay yahuddu ku doonayaan dib u hindisidda bariga dhexe dagaallo maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaya si tartiib tartiib ahna u gaaraya dalalka ku hareeraysan dhulka uu haysto gumaystaha israa'iil ku bilowday kasa kedibna daanta galbeed iyo lubnaan uga tallaabay muddo yar ka dibna la filayo inuu uga sii gudbo siriya masar iyo jordan haddaba maxay damacsan yihiin yahuuddu dagaalka sannadka ka socda bariga dhexe xagee ku biyo shuban karaa se ma laga yaabaa inuu bilowda rabitaankii ay yahuuddu sanooyinka ku taamayeen ee cinwaankiis u ahayd qabsashada dhulkii uu ilaahay u ballan qaaday nebi ibraahim dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeenna maanta magacyagu waa cabdiraxmaan cumar halkanina waa waaberi midiya kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta inta aynan u gelin muuqaalkeenna sannad ka hor ayay ahayd markii aynu daah furnay websaydkeenna waaberi akademi oo ah websayd aad ka baran kartid xirfadaha ugu muhiimsan ee xilligan jira sida muuqaal samaynta hindisidda websaydyada iyo wixii la mid ah sannadkaasi waxaa websaydkeenna wax ka bartay sagaal kun oo arday haddaba munaasabaddan awgeed waxaan samaynay qiimodhimistii ugu weynayd abid ku dhowaad siddeed koorso ayaa ku jira websaydkeenna wadarahaan qiimahoodu wuxuu isku noqonayaa toddobaatan iyo shan doolar haddaba inta lagu jiro bishan tobnaad waxaad ku heli kartaa dhammaan korsooyinkeenna hal qiime oo ah shan iyo labaatan doollar oo keliya koorsooyinkan ayaa kale ah brimiyer bro adab illustrator wordbares photoshob iyo koorsooyin kale oo xirfadahaaga kubcinaya isdiiwaangeli hadda oo ka faa'iidayso fursaddan waxaad iska diiwaan gelin kartaa lambarka ka muuqda shaashadda ama aad ka heli kartid kumantiga ugu horreeya mahadsanidiin marka aad korka sare ka eegtid khariidadda bariga dhexe israa'iil waxay kaga taallaa dhibic yar oo ay adag tahay inaad si fiican u wada aragtid dhulkeeda oo keliya ma yara balse xitaa dadkeedu waa waxaan gaadin lix iyo toban milyan oo qof dalka afarta dhinac ka xiga kan ugu dadka yar tiradda dadkiisu waa konton milyan oo qof haddaba gumaystaha israa'iil ayaa hadda u hanqaltaagaya sidii uu u ballaarin lahaa dhulkiisa waaqacna ugu bedeli lahaa caqido ay yahuuddu aaminsan yihiin jiilka jiilna ay iska dhexlaan yahuuddu waxay aaminsan yihiin in ilaahay uu ballanqaad u sameeyey nebi ibraahim calayhissalaam ballanqaadkaasi oo ahaa inuu siiyey dhulka u dhexeeya webiga firaad ilaa webiga niil haddaba iyaga oo ka duulaya ballanqaadkan ayay aaminsan yihiin inay xaq u leeyihiin gacan kudhigidda ku dhowaad siddeed dal oo ku yaalla bariga dhexe khariidaddan waxaa la faafiiyey sannadkii kun sagaal boqol iyo shantii waxuyna ku jirtay buug uu qoray qoraa raashiyaan ah oo la yidhaahdo serji nailes cinwaanna uu uga dhigay brotokoolka hoggaanka sahyuuniyadda buuggan ayuu xilligaas ku falanqeeyey qorshaha ay yahuuddu gaar ahaan maasouniyiintu damacsan yihiin inay ka hirgeliyaan bariga dhexe badina xogtiisu waxay ku qotontaa waraaqo sir ah oo uu helay qoraagu dhulka la isku dhaho israa'iisha weyn ama ay yahuuddu u yaqaaniin riyadii sahayuun ayaa ka kooban lubnaan jordan siriya jasiiradlamoodka senai deegaano ka tirsan dalka masar oo ay ku jirto qaybta galbeed ee caasimadda kaahira kuweyt ciraaq waqooyi galbeed sacuudiga oo ay ku jiraan magaalooyinka madiina iyo sidoo kale khaybar sidoo kale dhulkan waxaa ku jira qayb ka mid ah turkiga dabcan hoggaanka israa'iil qaybtood dhowr jer ayay iska fogeeyeen run ahaanshiyaha khariidaddan laakiin marka aad eegtid waaqaca ay ku taagan tahay dowladdoodu waxaad ka akhrisan kartaa in yoolkoodu yahay helidda dhulkii loo ballanqaaday waa sida ay aaminsan yihiine tusaalee ahaan calankooda haddii aad u fiirsatid wuxuu ka kooban yahay laba calaamadood oo buluug ah calaamadahan ayaa lagu micneeyey inay ka turjumayaan xuduudka isra'iil calaamadda koobaad waxay ula jeedaan wobiga niil halka calaamada labaadna ay u taagan tahay wobiga firaad taasi oo ka dhigan in dhulka u dhexeeya oo dhan ay iyagu leeyihiin sidoo kale lacagtan oo mid ka mid a shilimada laga adeegsado israa'iil haddii aad u fiirsatid wejigeeda hore waxaa ku sawiran laba sumadood sumadda koowaad oo ah shamaca yahuudda halka uu ka dambeeyo wax uu eg khariidad markaad egtid khariidadda halkan ku sawiran iyo khariidadda aynu ka sheekaynayno ee ah dhulka ay u hanqaltaagayaan yahuuddu inay isku fidiyaan waxaad arki karta inay isku mid yihiin oo ay labada khariidadood hal wada yihiin taasi oo ka dhigan in si kasta oou hoggaanka gumaystaha isra'iil warbaahinta horteeda uga inkiro jiritaanka khariidaddan iyo inay u socdaan dhul ka baxsan dhulka ay haddaba xoogga ku deggan yihiin ee falastiin in haddana yoolkoodu cadi yahay intay rabtanaha ku qaadatee ay u hanqaltaagayaan meel ka saraysa falastinoo kaliya dabcan gumaystaha isra'iil hoggaankiisu wuxuu ku suntan yahay inuu mar kasta inkiroyoolka uu leeyahay si uusan indhaha isugu soo jeedin tusaale ahaan adduunka oo dhan wuxuu og yahay in isra'il ay haysato hub nukliyeer laakiin iyagu weli ma jiro mas-uul si rasmi ah u shaaciyey inay haystaan hubkan oo waxay ku dadaalaan inuu sir u ahaado oo ay qariyaan sidoo kale lama yaqaan tirada madaxyada rasmiga ah ee ay haystaan halka dalalka waaweyn oo dhan la yaqaan inta madax ee ay haystaan iyo sidoo kaleba sannad kasta inta madax ee ku biirta gumaystaha isra'iil si ka duwan dalalka adduunka ka jira oo dhan madaxan dastuur balse waxaa lagu xukumaa qawaanin ay dejisteen qoaayoiedii dastuurku waxyaabaha ugu waaweyn ee uu jaangooyo waa xuduudda rasmiga ah ee uu dalku leeyahay in aadan lahayn dastuurna waxay ka dhigan tahay inaadan lahayn xuduud cayiman oo xitaa haddii aad ka talaabsatid adduunku kugula xisaabtamayo arrintan ayaa u ogolaatay gumaystaha israa'iil in laga soo bilaabo kun sagaaboqoafartaniyo siddeedii ilaa maanta u sannadba sannadka ka dambeeya isku fidiyo dhulkii falastiiniyiinta maanta markii uu baddankeed gacanta ku dhigayna uu u jihaystay gacan ku dhigidda dalalka ku hareeraysan oo ay ugu horrayso lubnaan ka baro markaskadaarutaqwa qur-aanka kariimka higaada culumta shareecada luqada carabiga iyo tarbiyadda owlaada baiafaamamqhaddii aynu soo fahanay yoolka gumaystaha isra'iil aynu hadda u nimaanno mawduca uu daaran yahay muuqaalkeennu ee ah isbeddelka ka socda bariga dhexe bil ka hor inta uusan bilaaban dagaalka kasa ra-iisal wasaaraha gumaystaha isra'iil ayaa ka qayb galay kalfadhiga golaha qaramada midoobay wuxuu ku soo bandhigay shirkaas aragtidiisa ku aaddan bariga dhexe wuxuu meesha ka saaray jiritaanka wax la dhaho dowlad falastiiniyiin leeyihiin wuxuuna xilligaas daaha ka qaaday inay wadaan isbeddel xooggan oo ka dhan ah bariga dhexe dalal badan oo carbeed oo uu ugu horreeyey sacuudigu ayuu sheegay inay dhowaan aqoonsan doonaan wuxuuna meesha ka saaray halis xilligan uga timaada dhanka falastiiniyiinta oo uu ku tilmaamay in gabalkoodii uu dhacay netanyahu ayaa ka faa'iidaystay afartii sano ee uu xilka hayeeyey donald trump isaga oo xilligaas marsiiyey go'aanno badan oo u sahlay in gumaystaha isra'iil ay dhul badan si aamusan uga qabsadaan falastiiniyiinta sidoo kale wuxuu ku cadaadiiyey hirgelinta qorshihii qudus lagu aqoonsaday caasimadda gumaystaha iyo in laga joojiyo maalgelinta hayadda onorwa oo ah hay-adda qaabilsan qaxootiga falastiin sidoo kale xilligii trump waxaa la hirgeliyey heshiiskii lagu magacdaray heshiiskii qarniga ee dhex maray baxrayn imaaraadka iyo gumaystaha israa'iil laakiin riyadii netanyahu waxay burburtay toddobadii bishii tobnaad labadii kuniyosaddexiyo labaatankii maalintii dagaalyahanada khasaam ay soo jireen xuduud beenaadka u dhexeeya israa'il iyo marinka khasa dagaalka khasa wuxuu isku dhexyaaciyey dhammaan waraaqihii netanyahu tobanka sanno soo xariiqayey wuxuuna ka dhigay israa'iilshii u hanqaltaagaysay inay noqdaan dad wax la qaybsada dalalka bariga dhexe hoggaankana u qabta dalal badan oo ay ugu horeeyaan carabtu mid isagiiba wajaha cabsi ku aaddan burburka dowladdii ay toddobaatan iyo shanta sano soo dhisayeen waana halkan meesha uu ka bilowday in gumaystaha israa'iil uu door bido xaqiijinta riyadiisa isaga oo adeegsanayay qori caaradiis xoogna uu mandiqadda ugu fidiiyo ciidamadiisa waxay ka dhigteen dullaankii toddobadii oktoobar gaashaan ay ku gabbadaan ugana gadaan caalamka in ummaddoodu haris ku jirto wax kastana ha ku qaadatee aysan joojin doonin xabbadda ilaa ay xuduudkooda ka sifeeyaan xamaas iyo ciidamadeeda ka dib markii ay sannad dagaal ah oo ay awood kasta adeegsadeen ku hayeen kasa waxay bilaabeen inay ujihaystaan wajhadooda labaad oo ah dalka lubnaan oo aynu maalmihii u dambeeyey ka war haynay duqaymaha aan loo meeldayin ee uu gumaystuhu ka geystay gumaystaha israa'iil ayaa dadaal ugu jira inuu si weyn uga faa'iidaysto muddada yar ee ka hartan doorashada madaxtinimo ee maraykanka maxaa yeelay labada dhinac ee tartamaya mid kasta si uu doorashada ugu guulaysto wuxuu ku dadaalayaa inuu siyaasaddiisa ku jaangooyo masaalixda israa'il trump iyo e kamaala haris oo ah labada musharax ee ku loolamaya doorashada maraykanka ayaa e dhinac kasta har iyo habaen warbaahinta ka sheegaa inuu garabtaag buuxa u fidanayo gumaystaha israa'il waana arinta uu netanyahu u arko fursadda habi ah oo aan mar kale soo marayn dabcan haddii doorashadu dhacdo dadka falanqeeya siyaasadda maraykanka waxay tilmaamaan in netanyahu uu door bidayo guusha tarump oo uu aaminsan yahay inuu garabistaag ka baaxad weyn kan uu hadda haysto oo u fidinayo haddii uu qabsado aqalka cad dhanka kale kamaala haris inkastoo ay xukuumadda ay hadda ku-xigeenka ka tahay ay u fidisay gumaystaha israa'il iyo netanyahu garabistaag aysan horay ugu fidin xukuumad ka horraysay haddana waxaa la aaminsan yahay in xisbigeedu ahmiyadda koowaad siiyo la dagaalamidda ruushka iyo shiinaha ahmiyad badanna uusan siin bariga dhexe isku soo duuduubo bariga dhexe ayaa hadda ku jira marxalada xadidi doonta wejiga uu yeelan doono sanooyinka inagu soo aadan laba arrimood midkood ayaa ka hirgeli doonaa tan koowaad oo ah in gumaystaha israa'iil uu ku guulaysto dagaalka kana adkaado xisbullah iyo xamaas sidaasna ay ku noqoto israa'iil dawlad awood u leh inay isku ballaariso dhulkii ay ku taamaysay boqolaalka sano iyo arrinta labaad oo ah in israa'iil laga adkaado sidaasna ay ku noqoto dowladdii saddexaad ee ay yeeshaan yahuuddu oo la burburiyo iyada oo aan gaarin siddeetan sano aragtidaada daawade halkee xaalku ku biyo shuban doonaa nuglo wadaag aragtidaada qaybta hoose ee komintiyada haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna haylaawin inaad leyg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada haddii aad nagu no cusub tahay nagu no soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu no xiran mahadsanidiin